xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxa maanta ka dhacday xil wareejin taasi oo ay isku wareejinayeen xilka gudida cusub ee shuruucda golaha wakiilada iyo gudida hore waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah gudoomiyasha gudida golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan ka tirsan golahaasi waxana wareen halkaasii ka hadlay gudoomiyihii hore gudida shuruucda ee golaha wakiilada imikana xilka wareejinaya wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maanta waxaan halkan u joognaa xil wareejin anigoo ah gudoomiyihii hore gudida garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqda insaanka taasoo aan soo hayay muddo 2 sano iyo bara xilkuna waa meerto maalinba ninba maxay ahaydeen qabanaya maanta waxaan ku wareejinayaa walaalkay xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jah taasoo aan lahay ilaahay kugu astiro xilkaasi إن شاء الله وحدة تبنتها إيو فكر إيو ويا رجل ما أدنو غبها تانا ديوان خقرب شوقنا وحال كان نلتشوغا وكسوق قبل حفلة دن قدوميها قدودة دقالة حسين آدن قدوميها قدودة دبقالك محمد جامع ليبان حلبان أحمد عبد موسى إني حلبان خضر على حكيم ونو مدرسة كسرود الشقير إني محيدا جديدا ما أنت أيام كوري جينا حلو كنا ومرتو جمال وحن لهاي جديدا وجد آديات وبلارن وجد مسؤولية ديو أيك كابن تاع عدالة دي شروع دي حقوق الإنسان كا يقدر صارك مركا halkii aan soo gaarsinay waxaan rajaynayaa in aad ka sii qaado waan kugu hambalyeynayaa gudoomiyenimada masabka cusub ee lagu magacaabay ee aad maantaani igala wareegayso waxaan kugu wareejinaynaa wixii aan soo qabanay waxa yaala iyo shaqaalaha aad iyo aad baan u faraxsanahay in ka soo qayb galno madashan xil wareejinta labada gudoomiye iyo labada gudi ee mudanayaashii hore iyo mudanayaashii cusub kala wareegayaan gudidan garsoorka iyo xuquuqliisanka iyo shuruucda waa gudiyada waaweyn ee muhiimka ah halbowlayaasha oo ah gudahan qaranka iyo golaha wakiiladaba waa gudiin halbowla ah aad iyo aad gudidii horena waxaan uga mahadcelinaynaa ay aan ku hambalyeynaa wixii ay shaqo soo qabteen gudida cusub iyo gudoomiyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa in insha Allah halka ka sii aan baqaadanay dardar geliyaan ilaahayna xilka ku asturo iyo olis muhiima iyo goolna ay ka gaadhaan muddada ay u shaqayn doonaan qaranka waxaan leenaa aad baan u faraxsanahay inaan maanta isla soo qayb galno wareejinta iyo howlqabadkiina aad iyo aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mubaarak calayh gudoomiye hambalyo gudoomiyahaygii hore yaxyeen waxaan leeyahay gudoomiye dee xilka si wanaagsan baynu u haynay ilaa intii yaxyeen waxaan ku wareejinaynaa muxuu ahaa xildhibaan Jabaal oo gudoomiye noqonaya shacbiga Soomaaliland waxaan u sheegayaa de golihii waad aragtaan oo golihii waxa weeye waa la dardar gelinay golihii wuu wanaagsan yahay gudiyada noocan ma ahaan jirin xilwareejin ma dhici jirin ee qaab kale isu doorta ee maanta ka kampeenka badaneed moodo in gudoomiyaha la dooranayo ma jir jirin shacabku waxa leeyahay golaha wanaagsa arka waxaana jira xurguf yaro fulintayo golaha laftiisa oo dacaayado badan oo la fulinayo meelaha la fidinayo yaa la isu dhageysanin goluhu waa gol shacabiga soo doortay shacabiga soo doortay golaha dil isnacsiyo ma qurux badnaanayso sidaa uga shacabiga oo golahiina ilaashada waxa qura tacabkiina ku jira waa golahan marka ilaashada la socda arimihiisa la socda xilibanadu xilibaano dad kala dareen ah oo dhawaan idin ka yimi ilaahay baa yiri waxaan idin soo dirnay nabi idinka idin ka tirsan macnaheedu waxa weeyaan shacabiga waxa soo doortay dad idin ka tirsan oo dhawaan uu idin ka yimi hadda xilibaan noqday marka ku faraxsanaada mar walba ku gacanadayga golaha inay ilaashada waxaan halka ku kala wareejinaya gudoomiyaha gudida gudoomiyaha cusub ee gudida garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada iyo gudoomiye hore gudoomiye cusub ah Jamaal Aadan Jah iyo gudoomiyahan cusub cudo gudoomiye hore Yaxye marka waxaan ku soo wareejinayaa xogayaha gudida garsoorka Cabdiraxmaan qolada gudida cadaaladda hore
muddo laba sano iyo afar bilood ah lahayay imkana jamaal lagu wareejinayo iyo gudidiisa soo dhawaad aan leenahay ilaahayna xilka kugu asturo ilaahay idin fududeeyo intiina ka shaqeynaysaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhagoog iyaguna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland iyagoo ugu duceeyey in xilkaasi alla u asturo guddida shuruucda cusub ee dhowaa la doortay guddoomiyaha guddiga shuruucda xuquuqalisaanka cadaaladda mudane xildhibaan yaxye cabdilaahi amiin ararse iyo xubnaha kale mudanayaasha kale ee halkan jooga ee golaha wakiilada guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha xildhibaan أحمد عبد موسى حلب على محمد شامع ليبان قدوميها قد جا باك قدوميها قد جا إلى علنت عن تذا قرن كيد طب قلك مدنى حلب عن خطر على حكين يدمان حبنا هكلا هلك شوقة مدنى ياشا يو حول وذن نذا كلا يقول هبا وبهذا ورباهنتا لما أنت عندك السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي بروتي عاديات بانو كفر حسنا هاي ما أنت كلن كان أن سجنمي aan ay xafladda ay kulankan ay kula kala wareegayaan xilka gudiga hore iyo gudiga cusub ee runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mudanayaasha runtii waxa weeyay iguna halka ka soo qayb galay xafladda ka soo qayb galay gudoomiyaasha gudiyada ka mid yihiin halkan runtii dee wax hadal badan ima yaalo nuxurkoon waxa weeyaan runtii xafladda xil wareejinta aan xilka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan baanu kala wareegayna guddigii hore iyo guddoomiyihii hore walaalkay mudane xildhibaan yaxye cabdilaahi amiin runtii waxa weeyaan waan uga mahadcelinayna runtii waxa weeye muddadii labada sano iyo afartan bilood ahayd ay xilka hayeen sidii qiimaha lahayd runtii waxa weeye ay guddiga ugu soo shaqeeyeen ay qaranka ugu soo adeegeen sidaa guddoomiyihii hore sheegay xildhibaanku dexilka ayaa ah moogtay maalin badee cid moogtay wada runtii waxa weeyaan shaqo weyn bay soo qabteen oo muuqatay bay soo qabteen runtii marka loo eego runtii waxa weeye guddigani culayska ay leedahay iyo runtii waxa weeye siday u soo qaadeen iyo halkay ka soo qaadeen runtii waxa weeyaan meel weyn bay ka soo qaadeen guddigani waa guddi runtii waxa weeye xil weyn iyo waajibaad weyn saaran yahay waa guddiyada la yidhaahdo cross cuttingka waa guddiyadan xadka lahayn guddigani waa guddi aan xad lahayn oo meel kasta oo hay'ad dowladeed joogto oo xeer leh iyo mid aan xeer lahayn bal labadaba runtii waxa weeye waa guddiga ay tahay inay runtii waxa weeyaan dabagasho oo ay runtii shuruucdaasi inay shuruucdii sidii loo u talagalay u fuleen waa guddigay tahay inay jeegrayso waa guddigay tahay in xeerarka amnimanka u baahan ee wax ka bedelka u baahan waddanka ay tahay runtii waxa weeye inay keento waa guddiga ay tahay runtii waxa weeyaan in dastuurka waddanka iyo xeerarka waddanku dhammaan sidii loogu talagalay u shaqeynayaan hadday tahay runtii waxa weeyaan xeerarka kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ka hadlaya cadaaladdii iyo shuruucdii baa ku jirta cadaaladdii iyo xuquuqalaysaankii baa ku jira runtii de waxa weeyaan ilaahay nagu asturo waa xil aad iyo aad u ballaaran ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaanbana diyaar waxaan u nahay inaanu runtii intaanu meesha joogno inaanu u adeegno sidaanu dee xildhibaanimadaba ugu adeegina bulshada inaanu ugu adeegno baa naga go'an mar kale waxaan guddoomiyaha uga mahadcelinayaa runtii shaqadii muuqatay ay soo qabteen annaguna halkaasun ayaanu ka sii wadaynaa kuwa naga dambeeyana halkaasun bay ka sii wadayaan dee sida dee golaheena guud marka la eegana dee halkaa aynu hawsha kula sii wareegnay baa inagana qaar nagala sii wareegayaan marka hadda hawshaasu bay ku soconaysaa insha allah shaqaduna u soconaysaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye mar kale waa ku mahadcelinaynaa adiga guddigaagiiba xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo raggaa runtii waxa weeyaan dee guddi runtii waxa weeye tiim wanaagsan ka shaqeynaya bay ahayd mudanayaasha kale dhammaantiin waa idiin mahadcelinaynaa.